السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقعيق ياسمين واي كسو دبو عافي ما تفيعا كبدا ما قبل دي دي ايقوين رد إيه ما شاء الله سبرينا سعيكم وعك السلام سو دبو سبرينا ويلكم ما شاء الله ما انت وحنقو انسان انان كلنو او انك هذلنو لبقى بدوت او ما شاء الله اتابتين اتابتين لبقى داس بدوت وحاوي ايدل Instagram ku jirta Idols World. Ma sha Allah. Rahma yarin way ku jirtaa wala labada gabdhood aan soo qaadana oo isla shaqeynayaan. Ma sha Allah islaana shaqeeyeen. Shaqadooda rabnaa ma tan idin soo banaan dhigno. Rahma yarin hadda koor idin soo dhigay waxa waaye gabadhii labada buug qortay buugaag ay hadda koor idin soo dhignay laba oo ila socotay waagaasna. Yeah, I did that video. Ha, ma sha Allah tabarakallah. Marka waxaan ka hadlayna labadaas gabdhood maanta waxay sameeyeen maasha allah waa laba gabdhood soomaali ah yar yar gabdhahayga anigana ah oo sabrina like maasha allah they did a beautiful job waxay soo saareen book la yiraahdo ramadan e-book you know the time of prophet muhammad sallallahu alayhi wasallam nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam waqtigiisi waxa weydiiyeen saxaabada waxay weydiiyeen ilaahay yu jecel yahay dadka noocu u jecel yahay markaas waxa la dhahay ilaahay wuxuu jecel yahay qofki bini aadan oo dad caawiya allah loves the people who help others maal wada waxaan dhageysanaa sheekh soomaali ah oo ka hadlaya sheekh soomaali wuxuu yiri ilaahay wuxuu jecel yahay qofki qof caawiya gaalna muusan dhihin inuu yiri muslim ma dhihin inuu yiri yahuud juushna ma dhihin waxa ma dhihin laakiin wuxuu yiri ilaahay wuxuu jecel yahay qofki qof caawi hadda gabdhahan go'aan waxay ku gaareen muslimka adduunka in dad ay ka yaqaanaan instagram waxay ka yihiin waa laga wada yaqaanaa shaqadooda aawadood maasha allah saas aad ku baratay adaa xishaarta labadood aan maba ka siininba kooda raxma ii sheegtay tan ka bacda xitir maama fiiri atir qofkan kaleeto idil soo baxday waxa arin maasha allah anoo raxma ka saay ahdan idil soo baxday maasha allah marka maanta waxaan la qaybsanaynaa waxa ay soo saareen oo anigan hadiid la ii siiyay maasha allah oo aniga aan isticmaalooyo You know, this is the second time I'm using one of the recipes tonight. Really? What are you making tonight? The same thing, but your dad is making it. Oh! Dad is going to be in the kitchen. Yeah, so they're, what they put together is about recipes, but when you showed it to me, it was a lot more about just cooking for Ramadan and the different recipes that you have. So do you want to talk a little bit about that? Because I want to make sure that people understand that this is just not an e-book. Yeah, it's not just recipes that you're getting. It's not just the food aspect, but they covered so much. I have bought before an e-book. Mm-hmm, yeah. But the ebooks that I have purchased in the past, they were just recipes and that's it. Mm-hmm. But this is Ramadan ebook. Yeah, it's like a whole program and they yes. take into consideration all of the different areas too. So not only the food that you're eating, but how you feel internally, your like self-care, right? I think there was self-care. Being present with your children. Yeah. Buugan, aniga buugan waxaa la yiraahdaa e-book, computerka ka gadanaysaa, computerkuna kugu jira. Markaad gadatid, download ku leeyahay geysa aniga ii aan saartay. Yeah, and you can print it too if you want, right? Ha. Geysu ii yaala waa shido. Maalintii igu horeysay markaan shiday aniga aan arkay aan waxaan u wacay Sabrina iyo Saalax Erfiri arintan. Yeah, it was so pretty. You remember your dad? Very well written and the photography was beautiful. MashaAllah. You remember your dad? I like this. Oh, I like that. Yeah. Oh, I like that. Yeah, he loved it. He loved it, MashaAllah, Tabarakallah. And it's not just like a few pages or something either. No. I think it's like a lot of pages actually. Hadith yala ku jiraan waxay ku barayaan buugan sida waqti loo sameeyo gabdha badana waxay ii soo qoran Aba Yasmin Ramadaan imaanayo Ramadaanka si aan isku maamulnaa. Do you see Sabrina? How do we manage and make time Ramadan? I have been getting emails or comments in my videos waxa la ilaahay abaa yasmine say aniga aan waqti u sameysan kara ama hal lagu qabo ama yaa lagu qabin wuxuu ku baraa buugan aan ku jiro oo aniga aan aad uga jeclaaday masha Allah aan nolosheeda dhan bedelo yaa waxay tahay sida aan isu maamuli lahayn siiba waqtiga Ramadaanka si cibaado aan ku subsanaa say ilmihi aan waqti ula qaata ilmihi markaad la fadhiiso
مركز تاعنا التليفون هذا اسكيريا المينا وقت لقى طلع فريس او كاس اسكفريس ماشي فريان على اسكفريس طوال فيريا ما بدك هالاي مارت على اسكفريا وحو كبرايا المها سيده لو لا دخماي وحو كبرايا سيده عباده ولا سبسد وحو كبرايا وقت الهردد او باهنتا بكس بين ادنا انا وانا هردنا وحو كبرايا عنتوني كو دياره وراغد برينتر كو سو سميسن سوق اديسا Yeah, I love that part. So instead of you having to go through all of the recipes and make your own grocery list, they even had the grocery list, right? Where you check, you can check off each thing you already bought from the store. Maybe you could check off like whatever you already have in your cabinet and what you don't need to get from the store, and then you just take your list with you to the store and get what you need. It's easy. Yes. وحال وسمي سوق بشهر رمضان وحات قدرنا هاد. سوق أديسا حاشد هرت برد قرين سنة سوق أديسا أوكي عزبوت هبلو هيلب هبلو ملاي هبلو سحس وحدنا سوق قدرني ماشي هذا اللي قلته وقتها وسيد قرين يساب مجدا ما أقول قول سحبين هبل وحالة كرنا كان هبين هبل لو حالة سمينا كان وذي you can relax in your Ramadan so much better because you already have it. It's like it's taken care of. It's like a load off of you, and they took the load on themselves. Because they had to put all of that together. They wrote all of that, all of the research for the hadiths and everything. Untoink or Ramadan kalu uno aku dhahirine. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untoink ujala ma arkano. Ay mashallah ay kuqoreen hadith yasha wahiyala hoyin nimad sida nafsida وحيالة بدنا كقرآن أولو لسان ودقن سان It's not this is just not an e-book. No. This is a whole it's bundle. A program. Yeah. Yeah, program دنا نقول اسمه أنا الوالي سيء وأنا هستا وحارب قبله ولا عليه أمر كس إسود هاي أبا ياسمين رمضان إيمان عيو المين إسكول هذا كسب بحوي المجدة إسكول is ending now رمضان كر سا أن سمع ملنا وشقينا قريان السجايو أنا هاد قري حلو على فريست وحن الخوف فلبة وكان على الكمبيوتر كمشان كل جرائد الان راح مسبوق ويجي انتظر وحده ان دورنا كان اي كان واي واشين ذاك وحي على صدح ميل اكو قرنتها فتون سيدوك نايس كوز ذي كان فولو ذا ريسيبي يس والفدود هي انتظر كله كان اي كان اي كان اي كان اسكو درس وحي انا كان اقو اسنه سام واشين صدح ميل اكو قرنتها ارب وكان حلا اشغا صالح مو وينو غري اسغا ما شاء الله وحان ار اديغا وحليتها الليس لبعطان عمتو إنو كريو رمضان بكسمو you know وأنا اسمها ملو this is family سبعينة yeah, exactly. family the family stays together محالها the family prays together stays together ملو yeah. guess what this family جكد إسلا وذا قلايا زكريو وحيري ما لنت عمتو أنا أسمينا إي بوك حكم إي سارنا ماما yes ألعبتن عمتو من إي كينا يوها قفنا جكذي للسوق لين. Oh yeah. So you can focus on. ها وحير مرة هذا الإيبوك بس قفل بسيء ولا قمع ما وقتها هاي حاجة كقين حاجة مجرد سنة كان رمضان. قبله ده هي أبا ياسمين رمضان كسي سمع ملنا إنستغرام كذا إنتو سايا وحكو جرا ماشي لقى قدرنا هاي. And I will do my best. أنا gonna comment تيجا ماشي وكسو دجينا يا إيشك لينكيجا بقاسي سنة سا هروك على صباح يا قدر. واحد أوقات بوق أنا أسكيريني ست واحد أوقات بورجع النظات إنه كوا هاونايو إنه ما يرقب أم الموين Yeah, and this using this guide, you can use it now while you're preparing for Ramadan. You can use it during Ramadan, and honestly, I feel like you can use it all the time outside of Ramadan too, because it's just living this life that where you're taking care of yourself on all of these different levels, and then to have the recipes like that. There were so many recipes in there too. It's not just like a few things here and there. There were a large variety, and it's like they're all very very beautiful and tasty too because we tried it. We did try it, and I'll show you what we tried it. Did you know another thing? That we had no good diabetes, Kaba, that we had no good Juran Udra, Ilahi Kuimtama, and Nagan Allah Nagapto. Sabrina Bugger in Tekada, Mashallah. A wehek saw Koran, Sokor de Kujurto. Oh, carbohydrate. I didn't see that part, yeah. Yes, the nutrition part. Oh, yeah. Carbohydrates, Kakadila Ga Ilahina. That is a lot. I mean, I keep on thinking about how much work they put into that. It had to take them a really long time. It took them, as you said, a long time. Yeah. And you can tell they put love and their best effort in it. This book is not just an e-book, like I said. An e-book had the core wagate. What happened? What's the core wagate? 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 What's the core wagate?
dooradaada ku darsanay ama malaay waxa ku jiraan door ama malaay maraq oo yeah and the thing is too Have they're you seen using that Moroccan? Yeah that looks so good I actually want to make that one I was gonna say all of the like their approach to cooking too I really appreciate because yes. it's like ingredients that are very clean ingredients like instead of using sugar they use like maple syrup things like that and I really appreciate that salmon personally. With the maple syrup you yes. know what your dad said when he ate when he put it here his mouth he said oh my god honey this just melts in yeah. your mouth yeah it's very so good. Tonight you'll be making that inshallah but sokorow hada qabto hada sokorow qaban hada caafimaadkaaga rabto inuu ka sameysato dhag meeshii waxa dhan kugu jiraan masha Allah wax wixii jirkeena noo daran dhan waa laga bixiyay masha Allah laakin boogan wuxuu extra u yahay aan idinku darsana waxay tahay in sida aan ma taqaan nolosheena u dhaqmi lahayn oo gurigeena u dhaqan lahayn ramadaan iyo ramadaan la'aanba siiba waqtiga ramadaanka waqtiga saa u sii gareyno but personally I would recommend getting it now buying the book now because yes. then you can benefit it. From it now before Ramadan even starts but if you don't have the chance to or whatever you must then you the can time. Get it you can get it during Ramadan too and it'll still be great but if you're watching this video now I recommend going and buying it now we are 2 weeks away from Ramadan yeah so perfect it's good get the book print it print out the at least the ingredients part of what you need because then it's easy when you go to the store you just take it with you mark off all of the things that yes. you need to buy and that's it you don't have to worry bogan somaliye inta channel key ku xiran waxa idin ka codsana ina bogan gadatin hoosna marka gadatay adresska ku qoraysid information ka waxa la address ma u baahnid hadda aniga oo kale alaabaha aan gado waan adresska geliso adduunka dhan oo shipping ku imaado waqti dheer ma jirto computerka aad just right away ha kaarkaaga aad ku kala taxdaada ka seenin kaarkaaga si wax loogu gato ilmaha la weydiiya diriska macluumaadka dugsiga kula dhigato gabdhaha yar ka meel socdaan dhaha kaal habar yar ee buugan bidii han tusi waxa leedahay waxay dhahayn linkiga meeshaan ku jira description kana waa gelinayna linkiga waxaan dhigayna commentiga meesha 14th iyo 14th buugan waa gadanaysa dak computerka geesa lagu dhigaa waa riixaysa wax dhana ku soo daadanay waa xalada da ingiriis aqoonin hal ii aqri ilmaha ingiriiska saandariska san waa lagu aqrinaya buugan masha Allah ramadaan hadda intu imaanay ana way aragtay fiidiyasheeda sanadka subxan soo saara ramadaanka ka hor waxaan saara iid ilmay dharka u gelin lahay buuq marabo madax xanuun marabo waxaan rabaa ramadaankayga cibaadadeed inaan waqti u helo moogtahay marka ii dhakood ii dhahad mar dhawaan rabaa inaan raadiyo dad ay leeyeen acuud bila ii lama gaarne meela dhiganaysa buuq iska yaran you are a mother manage yourself your well self well being is very important yeah, Sabrina 2 years ago wajiga oo dhici rabe seriously gabdhaha waxay nagu caawiyeen ismaamula makeup waxa laga bixinayaa isha $70 dadaa waxaan arkay lotion la gadaaya $100 lotion iyo barfuunka dadkan sanboora ku kicinaa lotion key korkiga hadda aan kula hadlay waxa marsadaa sesame oil ama coconut oil yeah me too yeah that's ah wax kala ma marsado mar kasta idaa aba yasmi wajiga mar kasta shiny of course I'm a black woman shiny with oil look that but natural things aan marsada ha marka waxa u qeylinaya waxa tahay wa idin la talinaya gata buga ma aha lotion wa wax for life investing in things that are actually going to give you long lasting support gabdhaha saaxiibaha ah waxay ka fakarsayeen ramadaanka uu dhamaado inay aroosto abaayo giftigana ku soo gadaleeda yes it's a gift good idea yes saaxiibada daaqabta oo aroosayo giftigana u gaday it's for life ha adiga marka aniga hadda aan gatay fatuuntaydo kale marka aroosis hadiyadada u siiyo marka nolosha waxa waaye waxyaalaha wax ku taraayo family-gaaga caawinayo ak meshi ka buuxaan masha Allah tabaarakallah instagram kooda idilna waa ka helaysa buugan rahmana waa ka helaysa buugan meesha ma taqaana aan in 14th igu soo qortiina waa gelinaya comment ma galan aniga waa ka faa'iido laba inta ahad buugan ay soo darsabeena arag waxa ka sameystay maamulka ka sameystay hadaada ismaamulin wa kula tagaysa ramadaan oo kugu adkaana adigana daciifa dareemaysa buugan waxa loo sameeyay ismaamul ahaan I'm excited too I'm also very excited because the desserts look so good and I have a very big sweet tooth Yeah, Sabrina waxa tahay macaanka inaka sas macaankooda ma la socota geedka laga sameeyay kuskuska oo madow Yeah, that's the one I was just thinking about right now. I know cuz the day maanta aan ku tusatay, "Oh, mama kan waa inaan soobiyo." Because also I tried to make something like that before on my own, but I didn't have a recipe. So now that I have a recipe, I
can actually follow it and make it easy. Yeah. أدعين اللي بدو ذا سبيل إلهي سبحانه وتعالى وحنك قتوا قال رحمة يري إذا اللي يري قبل هي قاتين أنا أدونك جيس كيس أنك لدقنها أن جعلي وحن صهاينا قيمين اللي بدينا وإلهي وحنك قتوا قايا عافمات عمر الدير عبادة الصوبن إلهي وحو جعلي هاليري قفك بن آدن قفك عاوية اللي بدينا بجنة فردوس إلهي ما أعرف ماشي كج عشرين مالنتين الله إذن جي آمين يا ربي إلمه الله إذن كل كوري إلما يري راهي ستين إلهي وحي إذن كتوبة وحي حسد أهي دبات إنه بد إذن كشو إذن كقدر رأي وحي قير أنا إنه إلهي إذن سيو رمضان كان أنت جريء تعبتين أو جريء كو كيهاي إلهي وحي إذن كتوبة يا قير وين قير وين قير وين يو قول إنا كجارتين إن شاء الله تعالى آمين يا ربي سبحانه بسات ما يرسفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وحين تسينا إنستغرام كسو إيجو إيه وحن صوحة ضاي مصبر يا صالح صالح دي إلهي رادو صالح دي إلهي رادو عاوح وكسو بنا يا بوغس إن شاء الله تعالى أن تسنا إنستغرام كوذا ولا عليه واكنا إنستغرام ساسا أذي ساكوذ هوري وكنا إدلس وولد مجددو إدلس وولد مركا لهدت ما شاء الله وش قديد أنت السنة bring her work up مجددو وكاسا رمضان إيبو جيد وكاسا لكن حد أنت السنة مجددو شقد إيه هاي سوحيا لا عن تدا ماشي كل جرد أنا keep going rain مجددو yes أرك عن توين كيد مجددو إيه هاي سو ما شاء الله تبارك الله let's go back مركو حارو إنستغرام كيد please join it خبر ياسمين أنا صادر تد مركا أنت متاعن تهين بوك سيكو قدنا عيا واللينك مجددو إذا السوولد هاي الريحة سا أنتو كتو صايا مجددا رمضان إيه بوك كل إيه والريحة سا وكاس ساكو قدنا هذا لو كتو صايا مجددو وكاس أنت باينا وكل إيه أنت كجدو لك ماشى ساك قدنا سا ما جا عاجي إنفورميشن كلنا جليني سا مجددا ما شاء الله تبارك الله اوكي نا وحن آذينا رحمة يرينا رحمة ايضا جوين غري انستغرام كذا اللي بدو ذو محارب انا رأدين ان شاء الله رحمة يري ايضا واكنا انستغرام كذا واكنا رحمة روضة اكو قرن ايضا واكنا توسي شكا دي دو go down a little bit رحمة واقبل ابو واكت واقو ايضا واتنا اركبو سومالي يجوكتا كم فير رينا Yeah, so cute. رحمة داح إلمو واكو صحر إلهي ما عرفت تدب أورو إيه للحد إلمود عن دل ما شاء الله تبارك الله مجدده إذا And here's رحمة and adult together. رحمة إذا together نواكنا ما شاء الله ما شاء الله إله والبن آدم القوى ما شاء الله Go back to رحمة سيدة لوغة قدلنا هاي رحمة كيدنا please كدر صدا وحيالها إسو ساري سوايا بيسا إذا ما شاء الله أو بوغ ميش لغة قدل Where can they buy it? وكاسا حقا ريحيسا ايضنا مجددو عم الرحمة اذا قاركينا الرحمة اذا قاركينا نمحيئتو اذا الاذا وكاسا باينا وكلي مجددو ماشا حقا قدنا يسا جاك ريحيسا information كاقا مقا عاقا ايميل كاقا كار كاقا لك وابحينا يسا ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله هيا what do you think Rina good this is beautiful work فضلاً فضلاً بوقاكتان مجددا بوقاكت اذا ماشا سالاقا قطا كود يجينا قط إيد المحسية قشنك كمبيوتر هذا وحيالها متقانا لوج ذا يوم مسكح ذاك هلاينا هلا قد عف المها هو يوينك أباها التليفون هذا يراي مسكح ذا عندكتو عذرا ذا السوشيال all day long وحال جرا فيسبوك يو تليفون ما أنت نالا قيلنا هلا إسكت لي وحاسن رمضان كان رمضان كنا وقف عنا الله كنا قبلها نوف وذين ما شاء الله تبارك الله مركل اللي بدو ذا نقدر صدى فيديو تمس أبسي دلني يراد قف كستوى يلك وحدن فيديهان لقيبس رمضانك رمضانك وحونا قونا ينوغو فضو ذا يدونك إن شاء الله تعالى أو بركبضا نواتا الله النوغو ديك آمين آمين جزاك الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فلا الله ملك ويدين عيان وكنا وحدين يلا كارميل ده كمل صوت دقن ما شاء الله تبارك الله كارميل مو مركا إمادو دبق اللبات ده إمادو
labo labo hal abay faanum dukaankeedu waa malabka iyadahay so carmel mall ilaani sarta store number 4 ka sahadana labo labo hal wax kasta aad ka helaysaa malabka meesha si yaala marka waa ka sa jazakallah khair walaalaha alaabteeda raadinaya waa kana boogaagta ujeedin maasha allah tabaarakallah cooking with habsa buugeeda af soomaaliga wada qoran raw buugas waa ingiriis asagana cunto ceyriinka buugaan waxaa waa cidda cagaarku cunaan isagana soomaali alaabtaas dhana ujeedid waa daaba dhuleed maasha allah tabaarakallah oo malab lagu daray oo dabiici alxamdulilah washukrilah caadada wax kasto a ku jiraan maskaxda halmaaminta ilaahay naga qabto maqaarka xanuunka waxaas dhan a ku jiraan maasha allah hadaa websiteka tagto saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka garba xanuunka murqa xanuunka inta waxaa kuu taalo olwayska geedka aad dhahdeen waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey saddex xabowaa midna waa weyn midna waa dhexdhexaad midna waa yariis saliidaas kale waa saliida mandhicir xanuunka mandhicirkaala maryaamku ku xanuunayo intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta maasha allah tabaarakallah hadii qiiqinta aa gadato maxaa kale u baahan tahay waxaa u baahan tahay geedkaas maasha allah tabaarakallah sidoo kusoo qabanaya qiiqinta geedkana loogu talagalay ma jeedaa isagana websiteku ku jira dolaarkaasuu leeyahay waa dhammaatay intee laga helaayo abaa yaasmiin markasta la isoo weydiiyaa caafimaad fiican dhaadkaama u jeedaa maasha allah tabaarakallah saasaa ugu qoranaysaa hadaa ugu qorato uu ku soo baxaya ma jeedidu caafimaad fiican dhag abaa yaasmiin waxaa kuu soo baxay beejkeed meeshaas ashab ka adeeganaysaa jazaakallah khayr video tamas absiya waa nada mahadsantihiin meeshaas ka wada order gareysta alaabta